wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada warka telefishinka jamhuuriyadda Jabuuti qodobada warkana waxaa ka mid ah imtixaanka dugsiga dhexe iyo hoosaba in ka badan 12,000 oo arday ah ayaa sanadkan u fariistay wararka qasana una yaraan baahsanaya ka jirta qasa xilli uu socdo dagaalku qodobada iyo qodobo kale ayaad warka ku daawanaysaan imikana kusoo dhawaada warkii oo dhan wasaaradda arrimaha qoyska iyo haweenka ayaa qabanqaabisay munaasabad loogu soo xidhay tababar xirfadaha ah gabdho dhallinyaro ah tababarka ayaa ku saabsan dhismaha karta aqooneed iyo xirfadeed ee gabdhaha si ay iskood ugu shaqaystaan isla kolkaana u gaadhaan madax bannaani dhaqaale sidaas waxaa sheegay wasiiradda arrimaha haweenka iyo qoyska marwo muna cusmaan aadan wasaaradda arrimaha haweenka waxaa hirgelinta tababarkan ay kala kaashatay barnaamijka qaramada midoobay ee horumarka ee punut iyo midooda yurub waxaana ka faa'iidaystay dhallinyaro badan oo bartay xirfado shaqo oo kala duwan sida tolmaha qurxinta wejiga wadidda gaadiidka anakarista iyo xirfado badan oo u suura gelinaya in ay iskood u shaqaystaan si ay u heli karaan madax bannaani dhaqaale 10 gabdho ah ayaa ka faa'iidaystay tababarka oo socday in muddaha si ay u bartaan xirfadaha kala duwan ee shaqo si ay ugu kaalin garaan isla kolkaana shaqooyin iskood ay ugu abuurtaan qaar ka mid a mas-uuliyiinta oo munaasabadda ka hadlay ayaa sharaxaad ka bixiyay isla kolkaana boogaadiyey tababarkan uu socday in muddaha looguna talagalay inay ka faa'iidaystaan gabdho oo halkaasi lagu baray xirfadaha kala duwan ee loogu talagalay in ay iskood ay ugu shaqaystaan wasiiradda arrimaha haweenkii qoyska marwo muna cusmaan aadan ayaa u hambalyeysay dhallinyaradaasi ilaa 2022kii domilvandogii baan hablownay toban hablood oo nivo bag haysta oo nivo jaamacad haysta markay hore u waayeen shaqo ayaan nidhi bal waxaan dhinaca shaqada meel uun maahine xafiis uun maahine bal waan isku daynaa inaan shaqo kale nigacan qabanno bermi b iyo c baan u saarnay bermidii beeda markaan saarnay baan wasaaradda la howlgalaysaan maalintii hore baan interviewga u sheegay wasaaradda haweenka ayaan la kashanay waxaan nidhi maxaad garanaysiin hablihii waxay doonaynaa howlgalaan inay shaqo abuur sameeyaan bermi b iyo ayaan qaadanay c iyo d baan doonaynaa baa tiraden soo mayn transport comangii wasaaraddu way howlgashay mashaariicdii finansmonki union europeanteenuka bay la gashay abnuudkii oo saaka xagga nala joogtay way noo finanseeyeen maasha allah ilaahay ka abaalmariyo bermi c iyo dna way qaateen hablahani waxay hiigsanayaan inay shaqo abuurka waddanka socda ka qayb galaan waxaa sidoo kale munaasabadaasi ka hadlay wakiilka hay-adda punut iyo safiirka midooda yurub oo labadaba soo dhaweeyey barnaamijkaasi ballan qaadayna inay sii xoojin doonaan taageerada barnaamijkaasi naasir cumar ayaa ka warramaya sharaf ayaa ii tahay inaan halkan ka hadlo munaasabaddan aan ugu tala galnay maamuuska gabdho badan oo ka faa'iidaystay tababaro kala duwan oo lasoo qorsheeyey kaas oo ka dhashay siyaasadda dowladda Jabuuti ee ku aadan horumarinta madax bannaanida iyo sidoo kale fursadaha shaqo ee haweenka lagu talagalay in kor loo qaado waxaan hambalyeyn iyo bogaadin usoo jeedin gabdhaha da-da yar ee ka faa'iidaystay tababarada halkan lagu soo bandhigay iyo shahaadooyinka la guddoonsiinayo waayo waxa ay muujiyeen dhabar adeeg tan iyo markii tababaradaasi ay u bilaabeen in ka badan 400 oo gabdhood iyo haween da-yar ah ayaa waxay heleen tababaradaasi ku aadan qaybaha kala duwan ee asaasiga ee iyagu ay u noqon karaan in fursado ay uga helaan hay-adaha laamaha dowladda iyo sidoo kale waaxyaha privateka waxaan sidoo kale ammaan mudan wasaaradda haweenka iyo qoyska Jabuuti oo tan iyo 2002 aan kala shaqaynay sidii loo dardargelin lahaa qorshaha horumarinta haweenka jamhuuriyadda Jabuuti taasoo guulo badan xilligan aan ka gaadhnay C'est vraiment un immense plaisir d'être parmi vous aujourd'hui. Arigo ah wakiilka midowga Yurub Jamhuuriyadda Jabuuti oo qaabilsan sharaf weyn ayay ii tahay inaan ka qayb qaato munaasabadan waxaana mar kale aan wasiiradda haweenka iyo qoyska Jabuuti uga mahadcelin martiqaadka munaasabadan waxaa munaasabadana ay tahay mid qiimo gaara inoo leh iyadoo oo aan soo gebagabaynay tababaro aan iskala kaashanay oo ay ka faa'iidaysteen gabdho iyo haween da-yar ah oo Jamhuuriyadda Jabuuti tababaraduna waxa ay door weyn ka qaadanayaan kaaligelinta haweenka iyadoo oo loo sameeyahay fursadaha shaqo lab iyo dhedigba
ورر كميدوغا يروب وحاو مروال بكاشا قياس نانتا فرشادها لبي يددك دقارهان ودامادا ساحيبك دو ايهين وحانا مروال باه انغا قوان ان آن نطاقر افدنه وزارد هاوينك يقويسك جبوتي سياي وحرق هرقليسو وجيدوين ككو آدن هرومرينتا فرشادها شاقا عبوركا يطاقر دا هاوينك جمهورية دا جبوتي wasiirada arrimaha haweenka iyo qoyska iyaduna ka hadashay kulankaasi waxa ay ballan qaaday in wasaaradu ay ka go'an tahay ballaarinta fursadaha tababarka xirfadaha ay ku wajahan gabdhaha mar kale iyo Nasir Umar de renforcer l'employabilité ujeedadu waxay tahay in la xoojiyo fursadaha kaaligelinta haweenka gaar ahaan xagga shaqada iyo sidoo kale hay'adaha shaqo inay ka faa'iideystaan dhammaan fursadaha shaqo ee dalka ka jira oo ah xagga suuqyada shaqada wasaaradda haweenka oo kaashanaysa hay'adaha kala duwan ee laamaha dawladda iyo kuwa caalamiga ah iskaashiga dhow wadaagaan ayaa waxaan dhaqaajinay barnaamijkan oo ka socday dalka muddooyinkii u dambeeyay ilaa sanadkii 2020-kii waxaana uu yahay mid kobcinaya aqoonta iyo hawlkarnimada haweenka iyadoo oo gabdhaha Jabuuti ay si gaar ah uga faa'iideysanayaan waxaana hadafku yahay in la dagaalamo shaqo la'aanta gabdhaha iyo haweenka da'da yar barnaamijkan waxaa sidoo kale uu la xidhiidhaa jahli tirka gabdhaha da'da yar iyo haweenkaba iyo sidoo kale taageera siinta dhaqaale haweenka iyagu iskood u shaqeysta ee hirgeliyay fursadaha iska u shaqeysa sidoo kale waxaan ku guuleysanay tababar kala duwan inaannu siino haweenka iyo gabdhaha da'da yar kaasoo loogu talagalay inay uga faa'iideystaan suuqyada shaqo ee dalka ka jira in ka badan 1,100 gabdhood oo ayaa waxay ka faa'iideysteen tababare kala duwan gaar ahaan qaybaha ku aadan ka shaqaynta xagga hudheelada dalxiiska dhismayaasha gaadiidka informatiga ingiriisiga iyo qaybo kale iyadoo tababaradaasi dhammaantood ay yihiin kuwa ay qorshaysay wasaaradda haweenka iyo qoysku haddaba halkan waxaan isugu imannay maanta inaannu abaalmarin guddoonsiino attestation shahaadooyina dhammaan haween kala duwan iyo gabdho da'yara oo ka faa'iideystay tababarada wasaaraddu ay soo agaasimtay 400 oo gabdhood iyo haween da'yara ayaa waxaa iyagu la guddoonsiinayaa shahaadooyinka kuwaasoo bartay tababaro kala duwan oo ku aadan xagga cunno karinta kuisiinka kuwa feerka ka shaqaynta hudheelada waxyaha dalxiiska dhammaantood guulo hor leh ayaa tababaradaasi gabdhuhu ka soo gaadheen waxaana qorshahan uu yahay mid ka dhashay tubta siyaasadda dowladda Jabuuti ee ugu talagashay kaaligelinta haweenka iyo horumarinta madaxbanaanida haweenka Jamhuuriyadda Jabuuti iyadoo oo dowladdu ay dhigtay in haweenku ay sal u noqdaan horumarka dalku uu hiigsanayo Nasir Umar aad buu mahadsan yahay wasiirka arrimaha islaamka hantida iyo waqfiga mudane Muumin Xasan Barre ayaa maanta wasaaradda arrimaha islaamka ku soo dhaweeyay dhalinyarada baahida gaarka qaba ee ka shaqeeyay halkaas waxaana horkacaya agaasimaha guud ee wakaaladda qaran ee dadka baahiyaha gaarka qaba mudane Ducaale Saciid Maxamuud talaabadan ayaa la xiriiray dhaqangelinta go'aanka dowladda ee shaqaalaysiinta 150 dhalinyaro ah oo ka mid ah dhalinyarada baahida gaarka qaba wasiirka arrimaha islaamka mudane Muumin Xasan Barre ayaa soo dhaweeyay dhalintaas waxaana uu rajeeyay guul iyo shaqo wacan iyo inay gacmo furan ku soo dhawaadaan munaasabadda waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee wakaaladda qaran ee dadka baahiyaha gaarka leh islaamka waxaan uga mahadnaqayaa soo dhaweynta deeran isaga iyo mas-uuliyiintiisa aan ugu qaabilay saak halkan iyagoo deja afaktiyay oo qaybiyay 50 qof oo soo diray ayna halka fadhiyaan mas-uuliyadii hoos imaneen 50 qofii uga mahadnaqayo waxaan is leeyahay wasaaradana wasaarad ballaaran dadka baahida gaar kalena kulley meelo badan ay uga baahan yihiin inay qoto masaajidda gelitaankooga hadday noqoto mataqaana arrimaha xashka hadday noqoto sakada hadday noqoto dee meel kasta runtii oon ka faa'iideysano aan jecelahay intaan ka sii balaanto insha allahu tacaala wasiirkuna haweenyan oo ballan qaaday inuu gargaarka dadka baahida gaarka mar kastaba isii biiri doonaan marka waxaan leeyahay mar labaad mar saddexaad oo maasatay saacadda wasiir sida fiican inoo soo dhaweysay dhalinyarada baahida gaarka leh ee wiilashaana kulli waqfi wiil ma loo soo daraamaan leh waxaan leeyahay shaqada fiican in naga arko inaad u noqotiin hormood dadka baahida gaarka leh inaad wasaaradda ku soo xirmaan waxyaabaha ay doonayaan inay ka faa'iideystaan tartanka quraanka haday noqoto wax kasta noqotaba in dadkaasi aad u noqotiin albaab baan naga doonaya waana siyaasadda madaxweynaha khayr Allah ka siiyay sidii Alxaaj Ismaaciil Cumar Geelle oo runtii bolotigiisa ka mid tahay in mataqaanay dadka baahida gaarka leh wasaarad kastaba laga dhex arko
sidoo kale munaasabadaasi waxaa ka hadlay wasiirka arrimaha islaamka hantida iyo waqfiga mudan muumin xasan barre waxaana hadaladiisii ka mid ahaa waxaa la soo dhaweynayaa iyo wufdiga ballaran ee uu hoggaaminayo waxaan kaloon salaamayaa mas-uuliyiinta maamulka sare ka haya wasaaradda ee jooga runaantii waxaa mudan runaantii marka ugu horreysa in la xuso arrintani arrin aniga ducaale aan wax weyn kulanayaan wax ka sheegan karna ma waa arrin uu amarkeeda bixiyey uu ka dhigay amar ku bixiyey in dadkaasi shaqo la geliyo runaantii taana wax ku jiida ma ah inuu madaxweynuhu kolleyba waxaa lagu yaqaanaa arrimaha bulshada gacan weyn buu weligiiba ka geystaa waxaan uu ahamiyad gaara siiyaa dadka kolba kuwa u baahan in la badheecantaalo amba kadarta laga saaro oo ka dhigan qofka kadarta kolka fuulaya wuxuu u baahan yahay wax ka saara waxaana kuwa u horreeya kolba unugyada ambaha xubnaha dowladdu ay leedahay ee jadiidka maxaa ka mid a wasaaraddan maanta wasiirka ahayba waa wasaaradda isagoo uu run ahaantii isagu soo asaasay oo marba jadiid ahayd oo hadii jeer haddan ilaa iminkana garbajoogiisa iyo kadarka saarkaasi run ahaantii weli kama bixin waa sidaa daraaddeed waxaa ay ugu xidhan tahay idaaradda ambase maamulka guud maanta ducaale uu hogaaminayo ay ugu xidhan tahay madaxtooyada halkaan usoo noqdo walaalahan usoo biray wasaaradda ku soo biray run ahaantii waxaan xafladda u samaynay ma aha inaan leenahay yacni wasaaradda ku biirkiin ma ah waxa weeyaan soo dhoweyn xaqabaad uleedihiin bal inagaa mudan qof kastoo reer jibuutina wuxuu xaq u leeyahay inuu shaqo bilaabo laakiin qof kastoo reer jibuutina si uu shaqo bilaabo qabto horta wuxuu u baahan yahay xirfaddii loo baahnaa inuu yeesho marka waxaan rajaynayaa xirfaddii inaad leedihiin waana ku kalsoonahay haddii ay jirin waxaan jecelahay inaad sii biirsataan insha allahu tacaala waxyaha aad ka shaqayn doontiin ee wasaaraddayda dadkii xakumina run ahaantii way joogaan iyaguna way og yihiinoo dardaaran uma baahno inaguna run ahaantii siduu ducaalaba soo sheegay maanta shaqada ma bilaabisa shaqada hore baad u bilowdeen markuu amarka madaxweynuhu la soo gaaray baa anagu waan nin kastaba shaqadiisi baa loo diray halkii uu shaqo ka gelaya uu garanayaa una inuu bilaabay baan rajaynayaa mar horeba wasaaraddana run ahaantii ducaale wiilashan iguma horreeyaane way ka shaqeeyaan run ahaantii dadka baahida gaar kale dad badan oo run ahaantii aan ogahay oo weliba shaqooyin waan wanaagsan aad adag haya ayaa jira waxaa ka midana xusayaa wiil baa jira arrin aad u khatara ka shaqeeya oo ah gaadiidka ambase qalabka culculus oy ka mid yihiin carfiyadaha iyo kuwa aada u waaweyn iyo bildoserada samayntooda ama dayactirkooga nin ka shaqeeya baa wasaaradda jira run ahaantii door weyn ciyaara oo laga maarmi karin ninkaasuu ka maqan yahay maqal ku maqan yahay waana ku kalsoonahay boqolkiiba boqol inaad dowr weyn iniguna sidaas u ciyaari doontaan kuwa kaloo badanna way jiraan marka waxaan leeyahay iniga maanta nagu soo biira jiidka iyo inta wasaaradda ka shaqaysa iyo inta dalka u shaqaysiba waxaa inoogu muhiima waxa weeyaan ahamiyadda shaqada horta inaan dareenno intaasi kadib agaasimaha guud ee wakaaladda qaran ee dadka baahiyaha gaar kale waxa uu booqday wasaaradda arrimaha deegaanka iyo horumarka waara halkaas oo uu ku qaabilay wasiirka arrimaha deegaanka iyo horumarka waara mudane maxamed cabdulqaadir muuse xalem waxaa sidoo kale kulanka goobjoog ka ahaa mas-uuliyiinta kala duwan ee wasaaradda oo soo dhoweeyey shaqaalaha cusub ee ka midka ah dhallinyarada dadka baahida gaar kale ee mashruuca 150 dhallinyarada ah ee xukumaddu ay go-aamisay in laga shaqo siiyo wasaaradaha kala duwan ee dowladda ducaale saciid maxamuud ayaa ka hadlay madasha mahadnaqaan runtii wasiirka saaxiibkay xalab oo runtii aada iyo aada iskula shaqayno si gaaran runtii dadka ugu jajaban xagga baahida gaarka mar horaa nasiib dhowr qof horay oo diisisa ugu soo bixi waayey laakiin maasha allah maanta
إن فرصت دوسيه بدحون هو كيف يصير دون ما تأفر قفور دليرة وزيردة وزيردة رتو ربها النايم حيلة وزيردة كشقة حق الدقيقة كسبدر كعمل هذا سبدر كعمل هذا روح الصامين بدو كل ما تو عندي كبيج إما كم قالوا ما ساكوا هذا اللي يعني وزيرك قار أوه إن قصة دروك له إن تذكر عندي كابك حق عرقت له يكون بدن طاي وحيابا قار كود إتحين لقوا له شقي يبرو جيدا لقوا در حديد وزيرك نلا وقال وسونو دوية قيم لك يهي دوانة تي دو هرسان بلاي بدونه مركا واحد لا هي أديات بقوا ما عندنا وزيرك يو تيم كلا شقي دماتو دليل هذا بحيد قار كوا واحد لا هي كسور دوادة وزيردة deeganka oo wax badan la qabo doontay nukura ka qayb noqon doontiin barnaamijyadeeda marka waana politiki madaxweynaha ayaan ku jiraa ee dadkii wasaaradaha la geeyay marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dhamaan dadka soo shaqeeyay xafladan waxa sidoo kale munaasabada soo dhaweynta dhalintaasi baahiyaha gaarka qaba ka hadlay wasiirka arrimaha deegaanka iyo horumarka waara مدن محمد عبد القادر موسى وحنا هذا الذي سيصايع سونا ترجمي وريان ناصر عمر. توبكوي دعالي دكتور كيميتي. شرف وين أي إيتا هاي إذا هل كان كسور دوية وسارة الديجان كي يخرج مركا وارا دل يارا دا باهدا جار كله أي يجو فرصة ها شقاق كهلين. جارهان وسارة دن عن ماذا حكاهن وحاسي جارو بقادين يا دلك وكالة جبوت يهربلين تدك باهدا جار كله أو كشقي سي أرنكن أو أه إن dalyarada baahida gaar kale booso shaqo ay ka helaan dhamaan hay'adaha kala duwan ee laamaha dawladda saas darteed wasaaradda deegaanka iyo horumarka waara waxay soo dhaweeyneysaa iyaduna qayb ka mid ah dhalintaasi oo booso shaqo wasaaradan ka qabanaya waana sharaf aad u weyn inaan soo dhaweeyno dhalinyaradan wasaaradda madaxa ka ahay ee deegaanka iyo horumarka waara ee Djibouti waxa ka go'an in dhalinyaradaasi ay iyagu si gaar ah uga shaqeeyaan hay'adaha kala duwan ee wasaaradan hoos yimid waxa sidoo kale ay ka shaqeyn doonaan qorshaha dawladda ee ku aadan daryeelka deegaanka iyo horumarka waara in la hirgeliyo iyagoo oo boosaha ay ka shaqeynayaan ay noqon doonaan kuwa si gaar ah mudnaan u leh waxaan rajo weyn ka qabaa in dhalinyaradaasi baahida gaar kale xagga shaqada ay dhaafin doonaan dhalinyarada kale ee wasaaradda ka howlgasha waayo howlkarnimo iyo shaqo wanaag ee waxyihiin midda looga bartay dhalinyarada baahida gaar kale saas darteed wasaaraddeedu way ku faraxsan tahay inaan soo dhaweyno dhalinyaradan waxaana naga qayb qaadanayaan wacyigelinta bulshada ee ku aadan daryeelka deegaanka iyo horumarka waara sidii qodobada warka aan ku soo sheegay imtixaanka dugsiyada dhexe iyo hoose ee dalka ayaa maanta dhammaan looga dareeray dalka oo dhan hadday tahay caasimadda iyo gobollada dalka gudihiisa sida ay sheegtay wasaaradda waxbarashada qaranka iyo tababarka xirfadaha 64 goobood oo waxbarasho ayaa lagu qabanayaa imtixaankaasi ama ay ka dhacayaan in ka badan 12,100 ardayna sanadkan way u fariisteen imtixaankaasi dugsiyada dhexe iyo hoose ardayda ayaa waxaa ka mid ah ardayda ku jira xeryaha qaxootiga ee Calacadda iyo Holxol wasaaradda waxbarashada qaranka iyo tababarka xirfadaha ayaa isku dubariday dhammaan howlaha shaqo ee qabanqaabada imtixaankaasi in si xaq oo xalaal ardaydu ay ugu kala baxaan wasaaraddu waxaa kaloo ay sheegtay in dhammaan goobaha waxbarashada ee loogu talagalay imtixaankaasi uu ka dhaco dhammaan la diyaariyey agabka kala duwan ee isku dubaridaya in imtixaankaasi uu u qabsamo sidii loogu talagalay mas-uuliyiinta kala duwan ee wasaaradda waxbarashada ayaa kormeer shaqo ku tagay si ay u soo hubiyaan dhammaan in adeegyada kala duwan ee loogu talagalay in goobahaasi waxbarashada laga helo lagu sameeyey ardaydaas ayaa ah ardayda dugsiyada dhexe iyo hoose ee waxbarashada dalka waxaana ay u fariisteen imtixaankaasi shahaadiga ee dugsiyada dhexe iyo hoose intaasii kadib xogeyaha guud ee wasaaradda waxbarashada qaranka iyo tababarka xirfadaha mudan maxamed cabdalla maxyuub oo hoggaaminaya qaar ka mid ah mas-uuliyiinta kala duwan ee wasaaradda waxbarashada ayaa booqday agaasimka imtixaanaadka ee wasaaradda waxbarashada si uu u soo hubiyo in imtixaanadaasi kala duwan loo diyaariyey dhammaan agabyada kala duwan ee muhiimka u ah qabanqaabada wanaagsan ee imtixaankaasi beefta xogeyaha guud ee wasaaradda waxbarashada qaranka iyo tababarka xirfadaha ayaa booqashadaasi ugu kurgalay qaar ka mid ah goobaha waxbarashada ee loogu talagalay in imtixaankaasi uu ka qabsoomo waxaana booqashadaasi ku weheliyey agaasimaha guud ee waxbarashada guud ee wasaaradda waxbarashada mudane cabdi darer
وزارد وحبرشدة قرن كي تبارك حرفتها هي شكتين امتحان كان ويهي امتحان ك دكسيدة دحيي هوسة وحرا وفرستي سنة كان أرضي كبدن لبي طبعاً كون أو أرضي أه هولها امتحان كاسي وحينو كور سنة إنها حاوى عوالة عثمان وأحمد حفيز كوحبرشدة دحيي أو عن وجهرين عن جعلها بلينا ويديو بل سيدا امتحان كو وقب سومي gudahan goobaha waxbarashada waxaan ay ku jawaabtay waxiim waan dhawahay walaal waxa weeyaan maanta si fiican buu imtixaanadu uga dhaceen magaalada oo dhan heejadaha iyo caasimadaba iyadoo in ka badan sida aad sheegtay 12,000 ay maxay ahayd ay mareen imtixaanada soo fadhiisteen gaar ahaan caasimada 8,790 arday baa u fadhiisatay si fiican u dhacay ha waxa ka duwan sanadihii hore waxa weeyaan imtixaanka maanta ardaydu waxay ku maraysaa saddex maadood oo muhiim ah taasoo ah faransiiska xisaabaadka iyo sayniska sayniska oo la isku daray science physique iyo svt ga waan gartay een waxa taasna keenay iyadoo maxay ahayd la bedelay jadwalkii la bedelay oo bedeladii jadwalka laga dhaqaaqay oo iyadana imtixaankiina la bedelay taasoo ayna ahayn taasoona sheegaynin inay maxay ahayd maadadihii kale ay la laciifiyay laakiin ay sheegayso maadadihii kale oo aad tayadooda sare lagu qaaday iyagoo kuwa kalena lagu biiriyey maadadaha lagu biiriyey waxaa ka mid ah STEAM oo ah science technology engineering xisaabaad informatique iyo qaar kale oo badan taasoo loo eegayo ardayga si uu ugu gudbo maxay ahayd liseega ugu gudbo dugsiga sare ugu gudbo loo eegayo oo xoog loo xoojinayo tacliintiisii iyo imtixaanadiisii uu sanadka oo dhan marayay oo 60% laga doonayo si ugu gudbo dugsiga sare imtixaanka uu maanta loo fadhiistana 40% laga doonayo taasoo berigii hore ahayd imtixaanka aad qiimaha loo sareeyay oo 60% ahaa 40% ay ahayd shaqada ardayga ee sanadka oo dhan waxaan odhan lahaa maxay ahayd waxay taasina waxay ka dambeysay baan oran lahaa bedeladaas waxa ugu wacnaa oo maxay ahayd loo bedelay si tayada tacliinta loo hagaajiyo oo ardaygana loo qiimeeyo tacliintiisa sanadka oo dhan iyo imtixaanadiisa sanadka oo dhan aad buu mahadsan tahay xaawa cawaale ee cusmaan madaxa xafiiska waxbarashada dhexe ee wasaaradda waxbarashada qodobada kale ee warkana waxaa ka mid ah xogeyaha guud ee wasaaradda shaqada ayaa saaka dhaqaajiyay tababar ku saabsan meelmarinta xogaha iyo nidaamyada warfaafineed ee suuqa shaqada tababarka ayaa waxaa ka qayb qaatay qeybaha kala duwan ee wasaaradda shaqada waxaana aqoontiida ka bixinaysa khabiir caalamiya oo soo bandhigaysa xeeladaha shaqo ee xogaha suuqa shaqada ujeedada qabanqaabadan ayaa qayb ka dadaalka wasaaradda shaqada ugu jirto dhib yareynta hanaanka maamulka xogaha fursadaha shaqo iyo sidii loo heli lahaa nidaam habaysan oo xogaha shaqada ah xogeyaha guud ee wasaaradda shaqada oo ka hadlay ayaa ugu horeyn tilmaamay ahmiyadda tababarka iyo sida uu u sii xoojinayo nidaamyada shaqo ee xogaha suuqa shaqada khudbadda uu ka jeediyey ee kulankaasi xogeyaha guud ee wasaaradda shaqada ayaa waxa uu tilmaamay in wasaaradda waxbarashada qaranka in wasaaradda shaqada iyo daryeelka bulshada ay ka go-an tahay guud ahaan xoojinta aqoonta iyo garaadka howlkarnimo ee mas-uuliyiinta kala duwan ayuu yidhi xogeyaha guud ee wasaaradda shaqadu qoraaga raadiya cali ibraahim ayaa xarunta cilmi baarista ee wasaaradda waxbarashada kripen ku soo bandhigtay bug ay qortay oo soo bandhigaya sheekooyin dhaqanka ahi kaas oo ugu magac dartay haya yoonay munaasabadda lagu soo bandhigay buuggaasi oo ku qoran afka afariga waxaa kasoo qayb galay qaar ka mid a qalinleyda ardayda iyo qoraayada suugaanyahanada iyo weliba qaar ka mid a mas-uuliyiinta kala duwan ee bahda dhaqanka iyo fanka ka tirsan buugga qoraaga raadiya cali ibraahim ayaa xambaarsan murti iyo madadaalo loogu talagalay caruurta iyo dhallaanka si loo kobciyo garaadkooga fahanka dhaqanka iyo hiddaha sheekhe muwata oo ka mid a qalinleyda dalka ayaa munaasabadda ka qayb qaatay isla kolkaana ka hadlay waxa uu boogaadiyey qoraaga isla markaana waxa uu tilmaamay ahmiyadda iyo nuxurka uu xambaarsan yahay oo ahmiyad weyn ugu fadhiya ubadka yaryar ee haatan waxa uu tilmaamay in buuggu uu xambaarsan yahay gudbinta fariin iyo weliba soo nooleyn dhinaca dhaqanka iyo hiddaha oo dhammaan khuseysa gobolka geeska afrika maadaama dhaqamadu ay yihiin
كوو ان اسديدين او اسبوحيا اي يوري شيخم واتا قراغا عانكا اي رير جيبوتي مناسبة دي قبقبا دا وحا سيدو قلقا هذا شي قراغا او تلمامتي فرحد دي دا قاركي كوادن ان اي كاقو انتا يسيحو جنتا بوغان واح بوغي اوه ريي دكتر شيخم واتا وحا اوه رينو شاقي ان اوه انباليين ايو قراغا اسلاقل كانو كودي رجلين ايو ان يسيحو جسو قرايا دا نوعنا او اهميد وينو قفديا بلشيدين اي يري رادية علي إبراهيم أي يدنا مناسبة داسي إكا هذا شيء وحان جعل هاي بيتري إنان مهدنق بلالان أنو جيديو دمان ددوينها إيقو تاقيري إن آن قراء أو أي سورو تقشو بو قيقة كووات وحان جعل هاي إنانو مهدالية بيتري أغا سما هيرك قبل إها يدى أو ييف ريني يوتوفا وحان سيدو كلاعان جعل هاي بيتري إنانو مهداليو دكتر شيحي مواتا ويقو ديري قليي إسلاكول كان قرب وينو سيي إنان كو قوليستو قريدة أبوغان آن وغو تلقالينا نكو صوبان ديكو شيكوينكا إيو ولي بحيق مدها إيو مرتدي مددالة دان وغو تلقالي دان يردين دائر تا يعرور تاهي قبل كا تجورة شيل غاري ايا وحا وكدعي جيدكا بالحو غارعان آقا دورة كترسان قبل كاسي تجورة هالكاس ويكون فوايين صدح قف هالكترا انتاكا بدن لا يكون داو عمين إذا مدى قرمتك غارهان أمبلانسي دا قبل كاسي دكتر قبلتك تجورة أيا سيدك دك أو غاري إساقو مامل كوكو قوليستينو سوقادو وقتك أوها بون داوعي دك لدوان إسلا كل كانكينو دكتر قبل كا تجورة سي لوغو الدبيبو وحال عف ماديت كوغا سيدو أوها بون لو غارو غاري غار رغمدي أيا وحاو سعدي إثوبيا وحانا سارنا طبنقوف سيداي حقيجيين لامها أمانك ودوينك أقاسمها قود لخترك قبل تجورة أي شيء إن أشيل كاس وحا أشيل أي كو قريو دين صدح قف إلا إسراكول كان أي كو داو عمان تركال أو ركاب كسارناء قبل كا على سبيح ناع إذا مدى دوانك وكاشان أي إذا مدى بوليسك قبل كاسي أي أقعان تكو دي قاد شرع درا ولوسو وذي عاصمة دا مدحا بريغاد كدوان كقبل كعالي سبيح محمد مومن حسن ايا شيغي ان عيدا مدى دوان كوكاشان ايا عيدا كبوليس كايكو قوليستين قبشادا قاد كاسو دان افرتان جوان او ترادا قياستا افركون او كيلو اي دان تحاي قاد كاس ايا مركي دان بلو قبي كوحدا كوبادا عكتا عارتا سولر 7 وحايكو قوليستي ان اي قاد دهوريال كاقران اي كوبادا عكتا ومركي التضباط سيس حيقا اي اوه قوليسة توقوح دو هريال كقران يكو بادا عكتا مناسبة دا بحنتا ابال مرينتا ايا وحاي كدا دي قرون كا قوليت حالي وحانا كاقيب قاتي قار كميدا مسولين تا كلادوان حرير كو بادا عكتا جيبوتي سيدا كو حيقين كا قدوميها حرير كو بادا عكتا جيبوتي مودان محمد ياسين وحا سيدو كلاو جوغي معمولاها سريا كوح دا كو بادا عكتا عارتا سولر 7 تومي نيكوس مسؤولين كلا دوان يوليبا تاقيرياشا كوحدا اي سيود جير اوغا قيب قاتي مناسبة دا لغو أبال مريي وها سيدو كلا وجوغي كوحدا كالنت اللباد كشي اساس تلقوم بلادو اي هديا دي كلا دوان اي اللو قيبيي اي ارتويغا كوحدا ارتا سولر 7 او كوغل ويستي عدد كي لحية صدونات شامبيونا ناسيونال كي جيبوتي وانا مركي التضواد يسيس حيقا اي كوحدو اي اوغوغول يساتو ترتان كاسي هوريال كقران الدلقاء tartan kaasi kadib yaabal marintaba waxa ay nuureys la yeelanay gudoomiyaha kooxda kubada cagta ee arta solar 7 tomi tayoro nikos waxaan fursadan uga faa'iideysanayaa yuudi inaan hambalyo iyo dhirigelin aan u jeediyo dhamaan kooxda kubada cagta ee arta solar 7 iyo tobriyashoodo waxaan uga mahadcelinayaa dadaalka ballaaran ee sameeyeen oo suurtageliyay in ay hantaan buuri koobka horyaalka qaran intii aan ku guda jirnay buuri
koobka horyaalka qaran ciyaarihiisa kala duwan waxaynu ka barannay biiri waxyaabo badan oo wanaag ah iyo kuwa aan u baahannahay oo qaladaad ah in aynu saxno marka dambe oo aynu wax ka biirsano. waxaan ku soo koobayaa hadalkayga biiri hambalyo iyo dhiirigelin aan u jeedinayo dhammaan ciyaartooyga oo aan ugu hambalyeynay dadaalkii weynaa ay sameeyeen ay ku guuleysteen inay ugu dambeyn ay hantaan koobka horyaalka qaran ee jamhuuriyadda Jabuuti. ayuu yidhi maamulaha sare ee kooxda carta solar ee 7. qodobada wararka caalamka intaanan u gelin, waxaana soo gaaray war ku saabsan dab qabsaday xaafadda Jamel, halkaas oo ay ku gubteen tiro guryaha. maamulka gobolka, maamulka degmada Bulcaws iyo weliba subprefectirka Arnsmooga saddexaad iyo bombiyaga oo isku duubanaya goobtaasi gaaray si ay u baktiyaan islakolkan uga gacan geystaan deminta dabkaasi qabsaday ee xaafadahaasi ka tirsan xaafadda ee Jamel. waxaa ka dhacay masiibo caafada weyn ee Jamel, halkaasoo dhibaatadaasi ay u soo gurmadeen si degdega ciidanka dadamiska iyagoo garbinayaan ciidamada booliska qaranka iyo jandarmariga iyo dadweynihii caafada. haddaan ahay subrefegi, dhibaato weyn baa ka dhacday meeshaas. wulidda tirakoob ma hayno inta aqal ee gubatay, laakiinse wax dhibaato oo bila aadana oo ku waxyeeloobay ama ku qoodhbaxay weli saacadda aan joogno waxa ma hayno. halkaa waxaan leenahay dhibaatada dadka ku dhacdayna ilaahay ka soo kabo. xafiiskii solidaariteega hadday tahay xafiiskeygii prefectirka dhammaan hawsha waan galaynaa, caafad ayaan u tirin doonaa, dib baana u ogaan doonaa tirada inta aqal ee ku gubatay. haybe xareed gadiid buu ahaa subprefect Arnsmooga saddexaad. qodobada wararka caalamkana waxaa ka mid ah ciidamada Israa'iil ayaa shalay sii xoojiyay duqeymaha iyo weerarada ay ka wadaan koonfurta iyo bartamaha Gaza, iyadoo dhanka kalena ay soo baxeen warar sheegaya in toddobaadkan dib loo ambaqaadi doono wadahadallada lagu raadinayo xabad joojin ka dhaqan gasha marinka Gaza. wararkii ugu dambeeyey waxa ay tilmaamayaan in maciishada iyo weliba waxyaabaha kale daruuriga ee cunnada aad ay uga qaaliyoobeen Gaza, taas oo keentay duulaanka iyo weliba weerarada joogtada ah ee ciidamada Israa'iil ay ku hayaan Gaza. qodobka ayaa u dambeeyey warkii habeenimo, tan iyo kulan dambeynta ka horeysa. nabadgelyo.